madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada baydhabo. warkan waxaa magaalada baydhabo inaga soo diray wariyahayaga maxamed cabdiraxmaan cabdulle. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa xalay magaalada baydhabo xaflad isugu jirtay sugootinii mahadcelin u sameeyey xubnihii cusbaa ee baarlamaanka aqalka sare dhowaan loogu doortay magaalada baydhabo iyo guddiga doorashooyinka ee hirgeliyey doorashada kuraasta 8 kuraas ee baarlamaanka aqalka sare laga dooranayo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya. labada gole ee koonfur galbeed marti sharaf kale iyo xubnihii la doortay ayaa ka qayb galay munaasabadani, iyadoona ugu horeen qaar ka mid ah xubnihii baarlamaanka aqalka sare dhowaan loogu doortay magaalada baydhabo ay ka mahadceliyeen doorashadii ka dhacday magaalada baydhabo, iyagoona guddiga doorashooyinkii madaxweynaha koonfur galbeedba kaga mahadceliyeen qaabkii doorashada loo qabtay iyo sidoo kale amnigii deegaanada koonfur galbeed muddadii ay socotay doorashada. xildhibaanada oo senatarada ah iyo oo dastuurka ku meelgaarka rahaw doorashadii ku qeyb qaaday oo senatariyaalkana hasaari may lahaa mahadsantiin may gudateena waajib dastuuriya. madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo khudbad ka jeediyey munaasabadda sugootinta iyo mahadcelinta isugu jirtay ayaa dhankiisa ka hadlay doorashooyinkii deegaanada koonfur galbeed ka qabsoomay, isagoon dhanka kaleeta ku baaqay in amniga deegaanada koonfur galbeed laga shaqeeyo muddada ay socoto doorashooyinka guud ee baarlamaanka aqalka hoose. muddadan doorashada ay bilaabato senatarada sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin waa xigmad rabbaaniya, ilaahay baa nagu toosiyey, ilaahay baa nahalaysiyey. 8 senator waxay ka sareen yihiin oy hal mid ka yihiin aqoon, ha ku kala sarreeyeen, laakiin aqoonta shahaadiga oo maadiga iyo diinigu intana waxay ka yihiin waa ka sameeyeen dad aqoon leh. ninka ugu yar westere inta kale mid inta laga sheegayay oo PhD haysto waayo aragnimo iyo karti iyo hufnaan badan waay. marka marka ugu horeyso waxay ka sameen yihiin aqoon, waxay la dhihi jiray waa ka sameen yihiin aqoon la-aan kuma jirto. marka xigto waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood oo bulshada laga rabay saddexdiin dhalinyaro, dad waaweyn iyo gabdho dumar, saddexdan waa ka koobanyihiin. waxyaalaha marka xikmadda rabbaaniga ah oo ilaahay ugu guuleeyey oo dadka dhan aysan qabanan qabnay ka mid tahay. maxamed cabdiraxmaan cabdulle, somali kabel TV, magaalada baydhabo.